barnaamijka maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxa iska kaashaday dawladda Soomaaliya bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo deeqbixiyasha caalamka gaar ahaan dawladda aan aad u saaxiibka nahay ee dawladda Mareykanka waan si gaar ah ugu mahadcelinayaa safiirka ambassador Yamamoto iyo madaxa USAID oo iyaguna iska saaray xil dheeraad ah si aan maanta halkan isugu nimaadno wayna ku mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaagan yihiin mar walba dadka Soomaaliyeed waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalka oo dhan ka kala yimid. Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iideysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaaliya oo dhan kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardhay iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Galkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo kamida degmooyin kamida gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknoolajiyadda. Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhalinyarada u leeyahay waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhalinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, wajihaynta dhalinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhalinyaradooda, maal geliyaanna dhalinyaradaas. Waxaa muuqata rajo weyn, waayo bilowga mashruucani waxa uu muujinayaa hammi iyo yididiilo. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo halkan waxaa isugu yimid dhalinyaro. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo ciidankeenna maanta Soomaaliyeed madaxdiisa iyo cududdiisuna waa dhalinyaro. Waxaana ciidankaas 2 sano iyo barkii ugu dambeysay annagoo la kaashanayna saaxiibadeena beesha caalamka oo ay dawladda Mareykanka ugu horeyso dib u habeyn casriyeysan, sababtoo ah dhalinyaradaas ciidanka ku jirta hammigoodu waa mid ka duwan hammiga argagixisada. Halka ay dawladda Soomaaliyeed
iyo inta garab taagan iyo ciidanku ku mashquulsan yihiin shaqo abuur. Argagixisadu waxay ku mashquulsan tahay siday u baabin lahaayeen mustaqbalka dhalinyarada, gudhurna u gelin lahaayeen rajada kuwa soo koraya. Laakiin dhalinyarada halkan fadhida iyo ciidankeennuba marna argagixiso kama aqbali doonaan hadafkooda guracan. Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee deyn cafiska la galo oo dalka wejigiisa koowaad oo deynta laga cafinaayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha. Abuuri doona shaqooyin, wax ka bedeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo wax iska bedeleen dhaqankii dowladnimo oo ugu yaraan aad og tihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1 Janaayo 2017 bil walba marka ay dhammaato 3-keeda. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa lagu soo qancayaa in dowladnimada aan lagu danaysan laakiin loogu daneeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay muuqatay rajo, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay qayb ka noqdaan dowladnimada lana xisaabtamaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaa muuqatay rajo sababtoo ah waxaa soo xoogaysanaya in lala dagaalamo musuqmaasuqa, lana yareeyo ku takrifarka hantida dadweynaha. Waxaan leeyahay waxaa jirta rajo, waayo dhalinyarada hadda hor fadhida ee hanka sare leh isla markaana doonaya inay mustaqbal ifaya dhistaan, waxaa laga ii sheegay in 30% ay yihiin gabdho Soomaaliyeed. Sababtoo ah gabdhaha ku soo badanaya hoggaanka dalka waa iftiinka mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay rajo, waayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ee dalka ka socda waxaa horseed u ah dhalinyarada. Waxaa tusaale ah baarlamaanka cusub ee hadda laga dhisay Galmudug, 65% waa dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay inuu yahay bilowga isbeddelka siyaasadda dalka. Sababtaas daraaddeed ayaad u arki doontaan in kuwii hore ee ka waaweynaa dhalinyarada ay mar dambe mar walba isku dayaan inay hor istaagaan isbeddelkaas, idinkuna waxaad u taagan tihiin inaad diidaan. Waxaan leeyahay waxaa jirta rajo, waayo tirada dhalinyarada waxbaratay ee dalkeenna hadda way ku 3 jibaarmaan kuwii sanadihii hore wax soo bartay. Waxaan leenahay rajo, waayo dhalinyaradeennu waxaa furmay indhahooda, haddana waxay fahmeen macnaha ay ku fadhido nabadda iyo dowladnimadu. Rajadaas iyada ah si idinka oo ay mas-uuliyad idinka saaran tahay aad haddaba uga miro dhalisaan, waxaad ogaataan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaad qiimo weyn ugu fadhidaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa inaad ogaataan in dhalinyaro laydin dhowrayo, waa inaad ogaataan in laydin dhararayo, waa inaad ogaataan in idinka la idin sugaayo, waa inaad ogaataan inay Soomaaliya idinka idin shinsanayso.
وأنا دوقتان إن إيدين كدينا ولايان مركي مستقبل كود اللاجو وأنا دوقتان دلني يروي إن ليدين هموية وأنا نلاشا يدول النمدو وقر أسوديب وعلى دونيا حلكة يحولها أمد الصومالية إن إيدين كل إيدين كسوريجيو لو رجيدة أود الدولة النمدا يدلكو معنى هذا معهن كلية إن السياسة النقطة لكن أود دقالها جذي هسائي كجرتا أود أقوان تاي كجرتا أود هالأبور كاي كجرتا أود أباب الكينا يسكدوب نانتي ناي كجرتا أود من نمدي ناي كجرتا إسبدل جود وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو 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 dalin yaroy inaad idin ku tihiin dhalkii dalka inaad idin ku tihiin dhaafti mustaqbalka dalka inaad idin ku tihiin dhuuxi ummada inaad idin ku tihiin dhaarti calanka inaad idin ku tihiin dhigi xornimada inaad idin ku tihiin dhacanti cadawga inaad idin ku tihiin dididkii horumarka iyo dhismihii midnimada Soomaaliya siyaad uga mira dhalisan hamigaas iyo yididiiladaas dhalinyaroy idinku waa inaad ugu horeyntii gacmaha isqabsataan وأنا إذن كقبل لاودان هدي كوا كله شين وين إن أطلبتا السحرتان إن إذن كقلبي هذا السفرتان إن عضتك إذن كوي رأيت دم بيدا يقصتا رجلا أنت يدبرع الديدان لجها نكفر إستان اللي يرد الصوماليات وأنا ضغبشان صوماليا هل طريق كليها أفرا والدريقة إسبدلك أيضا لن يردو هرموتك كيهين والدريقة إسبدلك أيضا لن يردو إيهو إليهين والدريقة لن يردتر هذا أنك إسكال الدلك كاه بغلك بطو دواتن إشان والا صورنا في وقتك كوا أن دلك إيهو لهين إمامو الجيرين أنك أنا لوريقي نوعه ملكي لياشا وما تنتين سوماليا مرحبا